magacayga waa deeqa maxamuud diirye. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xarunta dhiraynta diirye foundation garoowe. Xaruntan waa meesha aan dhirta ku kobcino, ku maaragta beero. Shaqooyin badan ayaa ka socda maalintii. Hadda maanta waa maalmaha aan geedahan beerayno kale, dhirta beerayno. Geedkan hadda xalay hadiyad la iigu keenay, qurbaha laga keenay. Maantaan maasha Allah tijaabinayna inaan beerno. Dhir badan oo waxaa jirta wadanka gudihiisa, wadanka dibadiisaba laga keeno, xarunta ku hayno. Geedaha har kale, geed miroodka, ubaxyada kala duwan, kuwa maaragtay mar walba cimilada saaxiib la ah ku baxa. Waxaan sameynaa serbisyo kala duwan. Waxaan haynaa geedo meelo badan laga keenay. Kamid yahay hadda geedkan qumbaha oo kale ama naarajiinka kokonaadka ah. Maasha Allah. In badan aan islahayn maxaa hawadaan qabta, maxaa hawadaan iyo maaragtay ciidaan iyo ku baxaya. Hadda waa ujeedaan maasha Allah. Dhirta kala duwan oo hayno. Waxaan sameynaa serbisyo kala duwan ay kamid yihiin inaan guryaha aan ka shaqeyno. Waxaa jira guryaha, hoteelada, meheradaha. Inta waxaan u sameynaa servis ah in aan u tagno isbuucii dhowr maalmood oo aan dhirta aan maaragta u beerno, u xanaanayno, dhirtii maaragta hallowda aan u bedelno, dhir kale cusub aan u keenno. Meheradaha qaarkood waxaan u beernaa waxyaabaha yar oo qudaarta ah oo ay kamid yihiin kabsarta, bisbaaska, hadduu Ilaah ku roon yahay, berberooniga, yaanyada, si iyagan uga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo servisyada kale aan qabanaa waxay kamid tahay inaan ciidaha intaan diyaarin, hadda ciidahaas oo kale ciid isku dheelitiran nafaqadeedi wax walba leh, iyadana waa diyaarnaa si qofka gurigiisa maaragtay markuu damco inuu dhirtiisii uu nafaqaysto. Dhir u diyaar, geed u, ciid u diyaar ah oo nafaqadeed isku dheelitiran tahay uu maaragtay u qaato intuu maaragtay uu marba bacrimintii iyo ciiddii iyo uu ku mashquuli lahaa. Marka idinku soo dhaweynaya xaruntan, insha Allah waxaan jeclahay in maaragtay dadweynaha si fiican uga faa'iidaystaan. Magaaladan waxay u baahan tahay dhir. Waxaan aaminsanahay xaruntan oo boqolaalo ah in laga hirgeliyo magaaladan. Sababtu waxay tahay baahida hal xarun iyo laba xarun midna maaragtay ma dabooli karto. Haddii qof walba uu ku dadaalo inuu dhir u beero oo gurigiisa iyo meeshuu ku nool yahay uu ku beero ama meeshuu ka shaqeeyana, waxaan rajaynayaa in cimiladan ay wax ay ka qabato oo maaragtay roobab aan helno. Marka kusoo dhawaada xarunta insha Allah.